kulan wacan oo wanaagsan idilhantiin ba daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee c b a t v oo saacadahan oo kale hawadaan idii soo marino. Komishanka xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay in gobollada dalka uu kusoo badanayo xanuunka AIDS-ka, isla markaana ay kor u kacday tirada dadka xanuunkaasi la nool ama laga helay, kuwaas oo u badan dhallinyarada. Agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee komishankaasi Marwa Saare Maxamed Xuseen Basbaase oo la hadashay CBA TV ayaa dhallinyarada ugu baaqday inay taxadiraan oo ay la socdaan xaaladooda caafimaad, iyadoo sidoo kalena u soo jeedisay in lamaane kasta oo doonaya inay isguursadaan ay hubiyaan xaaladooda caafimaad halka ay marayso. Ugu yaraan 8 qof ayaa u geeriyooday, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in qaraxani lagu fuliyay gaari nooc Ciise ahaa Seeraf, kaasoo lala beegsaday kolonyo baabuur ah oo ay saarnaayeen ciidamo ilaalinayay shaqaale ka tirsan qaramada midoobay. Qaramada midoobay ayaa weli ka hadal qaraxani, balse kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxani iyagoo sheegay in ay la beegsadeen ciidamada AMISOM. Yaasin Cabdulaahi Faray oo hadda ah kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ayaa maanta loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka mid ah mudanayaasha galmudug ku matalaya golaha shacabka ee Soomaaliya. Yaasin Faray ayaa helay 86 cod, halka musharixi kale la tartamaya isna uu helay 20 cod, waxaana uu noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyey ee isagoo ciidanka dowladda ka tirsan isla markaana darajo sare hayaa haddana loo doortay xildhibaan. Guddiga doorashada Liibiya ayaa sheegay in Saif al-Islam Gaddafi, oo ah wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore isla markaana ahaa musharax miisaan ku lahaa doorashada madaxtinimada ee lagu waday inay dhacdo bisha Diseembar ee sanadkani, aan u tartami karin doorashadaasi. Diidmada guddiga doorashada ayaa timi kadib markii ay sheegeen in shuruudaha madaxtinimada ee musharaxani laga rabo aanu buuxin, kadib markii sanadkii 2014 ay maxakamadu ku xukuntay dil, iyadoo markaasi lagu helay dembiyo dagaal. Balse Saif al-Islam Gaddafi ayaa isagu eedeyntaasi gaashaanka u daruuray. Waa tahay daawadayaalkaas waxa ahaa warkii koobnaa oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Intayn warkan warar la mid ah dib ugu kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.